السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسو دوادا جنال كينا الدنيا مانتا فضلا هداكو عصوبتا سبسكراب نوصار جنبالالك نفرو سيكوسو قاران وحيابها إنو صادق نماشان هدا هورين ولا جوكتي أيانو كاقم هاد علينينا وحانو كاعوصانينا إنا أصحابتا هذا كسو حرتد هالي إلا بكميدا سأيغانا إيوغا فايديستان قصوينك إنو صادق نماشان وحان إذين وذا مانتا قصة يابلو عجيبة وقصة ربقة وقصة جعيل وحقيقة وقصدي أميرة waxay ahayd gabar nool xilliga internetka yani xilligan ayay joogtay waxayna aad u jeclayd internetka waxay hor fadhiisanaysay saacado dhan iyadoo dareemaynin wax daala mise noog ah hadiiba internet ku baxa xataa waxay dareemaysay qalbi jab maalinkaasna ma ahayn maalinkeeda waxay ahayd gabar jecel inay daawato ay gasho meelaha la soo dhigo waxyaabaha cajiibka iyo qariibka ah aad ayay u raadin jirtay sidoo kale waxay jeclayd inay la sheekaysato asxaabteeda dhanka internetka ay qoraallo iyo messejo u dirto arrintan waxay arrin ay u arkaysay wax iyada ku habboon maalin maalmaha ka mid ah Amiira iyadoo sida caadada u ah raadinaysa waxyaabahaas internetkana ku dhex wareegayso isla waqtigaasna la sheekaysanaysa gabdhihii ay saaxiibada la ahayd ee isku iskoolka haayeen ayaa waxaa dhacday gabar ay saaxiibo ahayeen inay u sheegtay inay bari rabto gabar kale iyadana internetka iska yaqaanaan Amiira waxay aad u nacbanaan jirtay jiidi jirtay inay la sheekaystay wiilasha qaabka internetkan ay kala hadasho maxaa yeelay amarka waxay u arkaysay iyada waxaan munaasib u ahayn akhlaaq ahaan iyo diin ahaan khiyaanana kuwa ahalkeeda oo aad ugu kalsoon iyada Amiira arrinta way ku raacday inay la sheekaysatay gabadhan la barayo gabadhii markay isbarteen waxay ahayd gabar aad u wanaagsan waxay ahayd gabar akhlaaq leh waxay ahayd gabar diin leh waxay ahayd gabar Amiira ay ku kalsoonaatay kalsoonaan lagu tilmaami karo indhalaan waxay sheekaysan jireen saacado iyo saacado aad u fara badan Amiirana mar walba gabadhaas aad ayay ula sii yaabaysay waxyaabaha ay la yaabaysay waxaa kamid ah gabadha adaabteeda dhaqankeeda qaabkay ugu fakaraysa xagga siyaasadda diinta iyo umuurta nolosheeda oo dhan maalin maalmaha kamid ah iyadoo la sheekaysanaysa internetka kala hadlayso oo messejo ay isu qorayaan gabadhii la baraa waxay ku tiri waxaan rabaa Amiiro inaan maanta kuu sheego wax aadan horay uga ogeyn ama ii ballan qaadaysaa inaadan inacaynin Amiira si degdeg waxay u tiri sidee ugu dhawaaqi kartaa kelmadda ah nacayb sideen kuu nici karaa soo ma ogid sharafta agteeda aad ku leedahay waxaad ii joogtaa booska walaashay oo kale gabadhi waxay tiri waxaan kuu sheegayaa maanta xaqiiqada anuu gabar ma ihi waxaan ahay wiil dhallinyaro oo 20 jir ah qasadkaygana ma ahayn inaan ku khiyaano laakiin waan kaa helay aad ayaan kaaga helay xaqiiqadana kuma sheegi karin maxaa yeelay waxaa tahay gabar aan jeclayn inay wiilasha la sheekaysato anigana waxaan doonayaa inaan kula sheekaysto Amiira wax ay qabatay garan weyday waxay dareentay shay xaggeeda ah inuu isbedelay waxay dareentay markeedii ugu horeeyay qalbigeeda inuu lushay laakiin nafteeda ayay baraarujisay waxay tiri internet sidee waxaan uga jeclaanayaa soomihii anay gabadhii si aan caadi ahayn u diidi jirtay jacaylka oo Amiira waxay ahayd gabar aanba ogoleen ama aan laga dhadhacsiin karin inuu jiro wax jacayl ah nafsadeeda waxay ku tiri aad ayaan uga xumahay waxaad ii tahay walaalkay oo kale asaga ayay ku tiri waxaad tahay walaalkay oo kale wuxuu ku yiri muhiimadda waa in anigu jeclahay uun adiga saa rabto macnaa ka dhigo walaalka iga dhiga haddaad doonaysid waa amar adiga ku khuseeyay oo keliya maalmihii waa ay socdeen waxaana ziyaadaya xiriirka labadooda ka dhexeeyo iyo wadahadalka ay wada hadlayaan waxaa la gaaray maalin ay xanuunsatay Amiiro xanuun fadhiisiyay isbuuc dhan firaashkeeda yani guriga ma ayna soo baxaynin markay soo raysatay waxay u soo degdegtay internetka waa ay furtay waxay aragtay messejo fara badan oo loo soo diray dhammaantoodna waa hilow iyo waxyaabo jacayl ku saabsan dhambaala jacayl fariimo jacayl ayaa loo soo dirayay way la hadashay wiilkii isla markii su'aal uu weydiiyay wuxuu yiri maxaad iiga haajirto iiga carartay waxay ku tiri waa xanuunsanaa wuxuu ku yiri ma jeclid miya Amiira waa ay daciiftay markeedii ugu horeysay nolosha ayaa waxay ku dhawaaqday kelmadda nacam oo ku jeclahay in badan waan ka fikrayay qalbigeeda marka waxa ka dhex bilowday dagaal waxay tiri waxaan khiyaanay kalsoonida ahalkayga igu qabaan waxaan dhagraw khiyaanay insaankii anigii soo tarbiyay oo waxay ka wadaa waalidkeeda uma aanan aaba yeelin dadaalkii ay bixiyeen aniga dartay waxay go'aansatay laakiin inay wiilka u qorto risaalo waxay tiri waxaan qirayaa inaan ku jeclahay aad aan ku jeclahay adigana aad tahay qofkii ugu horeeyay nolosheeda aan jeclaaday kama aan arag waxaan wanaag ka ahayn
laakiin waxaan kaloo kuu sheegayaa inaan jeclahay allah subxaanahu wa tacaala in ka badan intaan jeclahay makhluuqiisa. ilaahayna wuxuu amray in wax xiriira uusan dhex marin gabar iyo wiil dhallinyaro ah ayagoo oon isguursanin. mana doonayo inaan caasiyo amarka khaaliqii aniga i abuurtay, mana doonayo inaan khiyaano ahalkayga oo aad iigu kalsoon aniga. waxaan go-aan ku gaaray inaan risaaladan kuu soo qoro oo ayna noqoto midda ugu dambaysa anigaan kuu soo qoray. adig waad ictiqaadi kartaa inaanan ku doonaynin, laakiin waxaan kuu sheegayaa weli inaanan ka zuulin inaan ku jeclahay. kelimooyinkan xataa aniga uu kuu soo qorayo qalbigayga aad ayuu u murgayaa. ha noqdo amalka aan ku qabna rabbigeenna mid weyn, hadduu ilaahay doono subxaanahu wa tacaala inuuna kulmiyo ani adiga. si kastoo musaafada aan kala joogna ay u kala fog tahay, amarkaas asagaa wuu dhacayaa. amiire waa ay qortay risaalada waana u dirtay wiilkii, laakiin way iska oysay maxaa yeelay jaceyl ayay u qaaday. laakiin isla waqtigaas waxay aad ugu qanacsaneyd amiira waxaan ay samaysay inuu yahay wixii laga doonayay inay samayso. sanooyinkii waa ay mareen, amiirana waxay gaartay 20 sano, kamana aysan zuulin inay jeceshahay wiilkii qalbigeeda ka yeeshay ama qalbigeeda ku yeeshay carshi uu ku fadhiistay. si kasta isugu dayday amiira inay wiilka ilowdo, wax faa'iido kamayna keenin. ma aysan awoodin inay jeclaato khayrkiisa. amiira iyo qoyskeeda waxay usoo laabteen dhulkoodii. amiirana waxay bilowday inay jaamacadda dhigato, waxayna ku takhasustay handasatul itisaalaad. jaamacaddiya marka waxay dooratay inay wafdi dirto. wafdigana waxaa loo diraya meel lagu soo bandhigayay shirkadaha yacni wax soo saarka leh ee wax soo saaraya waxyaabahan lagu wada xiriiro. amiirana waxay ka mid ahayd wafdigaas la diray, iyadoo meeshii bandhigii amiira joogto oo ag taagan tahay shirkad ka mid a shirkooyinkaas oo soo bandhigaysa waxyaaba ay soo saaraan. markay ka soo baxaysay meeshaas, amiira waxay hilmaantay buug ay wax ugu qornaayeen oo ay saartay miis meesha yaallay. buuggii waxaa qaaday wiil dhallinyaro ah oo ka shaqaynaya shirkaddaas. inuu ka dabageeyay ayuu damcay, laakiin wuu arki waayay gabadhii. wuxuu go'aansaday inuu buuggaas haayo. waxaa laga yaabaa qofka iskale inuu soo noqon doono uu buuggiisa soo raadsan doono. wiilkii yaraa waa uu fadhiistay, wiilkii dhallinyarada ah uu iska fadhiistay, gacantiisana waxaa ku jira buuggaas. saacaddana waxaa la gaaray 11kii habeennimo. meeshiina dadkii oo dhan way ka kala tageen. asagoo meeshii fadhiya waxaa kusoo dhacday fikrad ah buuggan ma furtid. waxaa laga yaabaa qofka iskale inaad ka heshid iimailkiisa, halkaasna aad kala xiriirto. asoo buuggii fiirfiiranaya oo waraaqadiisa gedgedinayo wuxuu arkay magaca amiira. wuxuu ku sigtay inuu farxad la duulo. waa uu boodbooday meesha ayuuna isaga tegey. subaxdii ayuu meeshii ku soo laabtay asaga oo yididiilanayo amiira inay timaado iyadoo buuggeeda raadsanayso. ficil ahaanna amiira way timid. markay aragtay waxay ku sigatay inay farxad darteed la dhacdo, maxaa yeelay ma uusan u malaynaynin. markii ay timid wuxuu ku sigtay inuu farxad darteed la dhaco, maxaa yeelay ma uusan u malaynaynin gabadh uu jecel yahay intaanu qurax inay leedahay. wuxuu siiyey buuggeedii, aad ayuunu u fiirinayay, aad ayuunu la cajibay gabadhi. way u mahad celisay, waxay ku tiri mahadsanid, laakiin way la yaabtay. waxay siri wiilkaa muxuu sidaan oo dhan indhaha kugu soo tagaya oo kuu fiirinayaa. amiir waa iska baxday, wiilkiina wuu dabagalay. xoogaha markay socdeen uu meelay gashay garan waayo, markaasuu dariskii weydiiyey gabadhaas mataqaanaa. waa loo sheegay haa. subaxdii xigtay ayuu soo doontay. wuxuu u yimid qoyskeedii, wuxuuna ku yidhi gabadhiinaan doonayaa. qoyskii way ku raaceen arrintaas oo waxay u arkayeen wiilkan wax soo doontay inuu munaasib u yahay gabadhooda. maxaa yeele waxaa ka muuqda wiilkii inuu yahay wiil akhlaaq wanaagsan oo diin leh, sumcaddiisuna ay wanaagsan tahay. laakiin amiiro way diiday wiilka inay guursato, sidii hortiis bay u diiday wiilal asaga la mid ah. maxaa yeelay amiiro ma aysan dhadhaminin jaceyl hal mar oo keliya maahane. ahalkeedii arrintaa way ka yaabeen oo waxay la noqotay la qaadan waa. wiilkiina wuxuu u sheegay qoyskiisa in gabadha inuu la sheegaysto uu doonayo. wuxuu yidhi gurigii kaga baxay ilaa aan la sheegaysto la hadlo. wayna ku raaceen oo way ka yeeleen. amiira ayuu u yimid, wuuna ag fadhiistay. wuxuuna ku yidhi amiira, soo ima garanaysid? waxay ku tiri kuma garanayseen kuwa aqanaade. wuxuu yidhi aniga waxaana wiilkii aad diiday inaad la sheegaysato internetka oo aad ku tiri ma doonayo inaan khiyaano kalsoonida ehelkayga igu qabaan, ma doonayo inaan caasiyo khaaliqayga. wiilkaasaan ayso ima garanaysid. amiira farxad darteed ayay la mirbeeshay. markay soo kacdayna waxay fiirisay wiilkii hortiisa taagan, wiilkii oo horteeda taagan. waxayna ku carartay aabaheed oo waxay ku tiri waan idinku raacsanahay in ay guurisaan, waan idinku raacsanahay. fadlan haddaa ka heshay qisadan waxaynu kaa codsanaynaa inaad sii faafiso, sii sheergarayso
kuna faafiso baraha bulshada aad ayaanu kaaga mahadcelinaynaa haddii ha iloobin inaad like saarta qisadan.